xafladan ayaa waxaa soo abaabulay iskuna soo dubriday midowga ardayda daafi ee xerada qaxootiga Alqaraza ujeedkeeduna waxa uu ahaa mahadcelin loo jeedinayay markaasi dawladda Jarmalka oo qaxootiga ku dhaqan xerada qaxootiga Alqaraz iyo guud ahaan dalkan Yemen ugu deeqday deeqo waxbarasho oo lacag la'aan ah daafi ayaa waxa ay tahay jaamacad ku taala dalka Jarmalka uguna deeqday qaxootiga ku dhaqan guud ahaan dalkan Yemen gaar ahaan kuwa ku dhaqan xerada qaxootiga Alqaraza waxbarasho lacag la'aan ah oo heer jaamacadeed ah xafladan ayaa waxa ka soo qayb gashay mas'uuliyiinta maamusha xerada qaxootiga Alqaraza madaxa UNHCR ee xerada iyo dadweyne Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Oromada ugu horreeyna halkaasi ayaa waxa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan waxaana ka mid ahaa mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay madaxa ardayda daafi ee xerada qaxootiga Alqaraza إبراهيم محمد علي فريقان أيام قدرنا مع السنة نوصل زيادة وعند أوكي ووحى عند البلد مهمة لو أدن سنة كمان نتفرنا بريك ما نحكي ودن كي عندنا قناة إني رب العالمين إلى أن نقنا وحن أذن يعنان يوان سكودر يا قنيرة كتب أردان كارب كيني راشين كيني غاز بربلانيو مركي كلها انت ادعان سيدي عدن لو جيل لهايا مال قبوب نقول هذه لهايا عندك ما مركي ان جو جودي اكو بدلو تواقو سيجار يجار في وقت دومس وحنبنا هاي ابو انت يوانك كتب أردان نولشينا كفكيريا راشين sidoo kale halkaasi waxa ka hadlay madaxa xerada qaxootiga Alqaraza macallimad Faadimo Cali aniga oo ku hadlaya magaca qaxootiga Alqaraz qowmiyadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Oromo labadaba magacooda oo ku hadlaya waxaan leenahay waxa la yiri xil dhalaan gartay weyne Soomaalida xigmadeeda xil dhalaan gartay weyne ayaan waxaan leenahay hooyo iyo aab dhalinyaradu waa kacday sida ay u sheegeen horta hunguriga waa ugu horeeya oo waa loo dadaalo hadaad wax cunin horta ma dhaqaaqay karto waa in horta basiin isku shubta laakiin waxa ka aysan in mustaqbalka waxa meesha u fadhino annagu dalkeennii horta waxaan idin sheegayaa inaan dalxiis uga imaan waxaan meesha uga nimid nafsadeena iyo ubadkaas inaan badbaadino hadda waxaa dhacday dugsi sare dhibaata shalay naga haysatay dhibaa ka dhacay gabdhaheennii halis bay ku sugnaayeen wiilasheena halis bay ku sugnaayeen ninka wax bartay iyo ninka wax baranina maanan ogeyn waadiga gadaashiisa laga soo laabtaa la dhahay hooyo dugsigu waa ka dhigan marka hooyo kastoo waxaan ku leeyahay adigu wax baro waqtigaaga si aad u kontaroosho cunugaaga aabba walba waxaan ku leeyahay kii wax yaqaanina waa yaqaan kii kalena wax baran dhalinyarada dugsiga sare waa la furay waxaan u taaganahay dugsiga sare inaan maanta gudaheedina looga dhigo annagu waa soo qaybnay markii waxbarashada hadda waxaana la yidhi jaamacadda hadday gaaraan in shahaado la yidhi dowladdu waxay noo ballan qaaday shahaadada mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay oo aad u tiro badnaa ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxa UNHCR ee xerada qaxootiga Alqaraza Master Manuel Thank you for your recognition to the German government. ورأيتني وحن متحلنا يا احترام يدران شهر يعني مدنان يوم هتحلت شيء إنسان كناها دولة الجرمن تعطى إنه متحلنا. This is very important. This is a sign of friendship that you have with people who are assisting you to succeed your future. That program has helped a lot of refugees all over the world. هيا دافي يعني بدو تيار في ربط العالم كأي
ganacsatada kale u caawiso waxbarashada baaros ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxa waxbarashada xerada qaxootiga Al-Qaraza Mr. Cusmaan Qaasim oo loo yaqaano Cusmaan Deeman inkasto ama dawladda Jarmalka anaga lama joogno waxaan iska jirnaa shirkan qofka faydan oo akhbaaraadka sida casriga dunidu horumaray karta laakiin weli lama gaaran anaga waxaan iska jirnaa mugdigaani wararka dadka magaalada jooga ayaa loo soo diray dan ayaa waxaanu ka marnayna dhanka suugaanta iyo fanka waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen kooxda midnimo suugaan kala duwan oo markaasi ka turjumaysay isla mar ahaantana ka hadlaysay waxbarashada haddaba waa markii ugu horeysay ee midowga ardayda daafi ee xerada qaxootiga Al-Qaras ay sameeyaan xaflad loogu mahad celinayo dawladda Jarmalka oo markaasi iyagu ugu deeqday adeeg waxbarasho oo lacag la'aan ah oo heer jaamacadeed ah Maxamed Cali Juuxa telefishinka qaranka Soomaaliya xerada qaxootiga Al-Qaras gobolka Laxaja koonfurta Yemen